musharaxna taraaqal ka sare maxamuud kudun oo ayaa maanta magaalada muqdisho kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka galmudug warkan waxa inoo diyaariyay saleeban raage kulankan oo ahaa casho sharaf ayaa waxaa ka qayb galay 37 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug musharax senator aqalka sare ee baarlamaanka 12aad maxamuud kudan xiima ayaa xildhibaanada baarlamaanka galmudug la yeeshay kulankan ujeedkiisu ahaa isxog wareysi iyo taageero musharaxan oo ah aqoonyahan ka soo jeeda galmudug ayaa lagu bogaadiyay hankiisa siyaasiga waxaana kulankan lagu soo bandhigay taariikhdiisa waxbarasho iyo tan waxqabad ee siyaasiga dhalinyarada ah maxamuud kudan oo hadda ah musharax u taagan xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka 12aad mas-uuliyiinta kulanka wada qaatay ayaa kala qaatay warbixin xaaladda guud ee dalka tan galmudug iyadoona ay qarin xildhibaanada galmuduga in loo baahan yahay aqoonyahan waxqabadkiisa la yaqaano oo dadka reer galmudug ku matala golayaasha sharci dejinta ee heer federaal maxamuud kudan xiima aqoonyahan dhalinyaro ah waayis waxbarashada qeybo ka mid a waxau kusoo qaatay dalka maraykanka ku dhawaaqistiisa musharaxnimada senatarka marka laga yimaado waxa uu raaciyey in laga filayo waxqabad iyo horumarinta deegaanada galmuduga qaar ka mid a xildhibaanada galmudug ee ka qayb galay kulankan ayaa madasha ka hadlay waxaana dhammaantood xildhibaanadii hadlay ay bogaadiyeen musharax senator aqalka sare maxamuud kudan xiima oo qorshihiisa siyaasadeed soo bandhigay waa soo dhaweynaynaa marka aniga arrinteeda waxay ku eg tahay waa mahadcelin iyo sida aad noo ajiibteen oo walaalnimada ah mataqaanaa ka mahadcelinteed waa nin aqoon u leh dowlad dhexe iyo dowlad maamul goboleed nuuca layskugu linkinka loogu samayn karo loo xiri karo marka intaasaa muhiimad ah waxaan rajaynaa marka casho sharafka iyo isbarashada iyo soo bandhigidiisa insha allahu tacaala inuu guulaysan doonaan rajaynaa senatarka waa soo dhaweynaynaa maadaama aan nahay dhallinyaro odayaasha bows waaye haiska nastaan waqtigii dhallinyarada lagu jiraa dhallinyaro waa soo dhaweynaynaa ninkaanna waxaa jeclahay inaa garab istaagtaan oo caawisaan nin dhallinyara wax soo bartay aqoonyahana waddankaa u baahan annagaa u baahan musharaxana waxaan leeyahay mar haddii baarlamaankii ay dhallinyaro ku jiraan waxa weeye kaalin fiican baa haysataa dhallinyaraduna waxa waaye dhallinyaray rabtaa marka insha allahu tacaala waa soo dhowaynayaa boqolkiiba boqol soo dhowow senator soo dhowow musharax senator soo dhowow jaanis fiican baad haysataa allah kugu guuleeyo runtii waa ku faraxsanahay nin dhallinyaro oo hamigaas la oo saa u xiisaynaya macnaha inuu shaqo qabto hadalladiisana ay u kooban in qodbadaabaan ku qancay wallahi waa runtii si ilka dahab oo kalaana murashax waxaan ku leenahay soo dhowow waa nin daayar aqoonyahan ah deegaanka ka soo jeedo ku dhashay una baahan in meeshaas wax ka qabto qofka markuu yahay uu hamigiisa inuu wax qabto waa in lasoo dhaweeyo ee lagu dhiirigeliyo musharax senator aqalka sare ee baarlamaanka 12aad maxamuud kudan xiima oo madasha kulanka ka hadlay ayaa xildhibaanada galmuduga waxa uu u soo bandhigay musharaxnimadiisa aan aad iyo aad inkaga mahadcelinayaa sida qadarinta iyo qiimaha badan aad iga ajiibteen kulankan ballaaran kaasoo aan ku shaacinayo inaan u taaganahay senator dowladda federaalka soomaaliya ee deegaan doorashadiisu tahay galmudug mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin mudanayaal iyo mar wooyeen xilkan aan isku soo taagay iskuma soo taageen inaan ka shaqaysto inaan ku shaqaysto ama inaan ka macaasho ee waxaan ugu soo istaagay inaan ugu adeego dalka dadka iyo deegaanka khaasatan maamul goboleedka galmudug xilkaani wuxuu ahmiyaddiisu tahay inuu isku xiro dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka galmudug marka hadday saas tahay waxaan go'aansaday inaan kaalintaas buuxiyo reemadugu waxay ku maamaadaama reemadug nahay wiilku maalin buu hiilkaa rabaa waa maalinka aad hooyadiis guusanaysid galmudug xildhibaanada galmudug maalin bay hiilka rabtaa waa maalinka ay codkooda bixinayaan ay sanduuqa codka ku ridayaan qofkay u dooraan iyo siday ugu muquniyaan bay noqon doontaa galmudugna u ekaanaysaa musharax maxamuud kudan ayaa sidoo kale madasha ka sheegay in taageerada xildhibaanada galmudug ay rajo weyn gelisay markaan howlkan soo gelayay hadda waan ka bedelanahay waxaan arkay wax badan oo i dhiirogeliyey oo inaan hore usii socdo aan sii hambaqaado oo sahankii aan soo galay inaan ka dhabeeyo aan ka guuleeyo ayaan meeshaan iiga muuqda kursigan senatka haddii ilaahay ugu guuleeyo wuxuu waa calaf sanduuqaas cad baan kolleyba calafkaga ka qaadi doona haddii ilahay raalli ka noqdo
وحان أتاقنا هاي أفقا قرعيل إل دير إلا إل بور عوضوا بطبودي أبر وقا إلا حرر ديري إنان سي اسكو ميدا أنو قوة ديغو سلامان حجي حمد راقي سو مالك يا بل مقدشو